بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طبعاً ملك سود الدنيا تعالى ذلك جوكتان ومركلة إيو أيرو تي في وبرنامج جارة عن رنتي أقوم قدرني أقون إيا أسلوب أو أنومانتا كجاه للدونو فإذا دا يقيمها إيا أقون تأدمها ولا دهاي إيو أسلوب تا نولاد بلشة دا إيا دنا واجب كقوة إني وحول باو إلا كولنتو إيسي أسلوب إسم ولا فلقشو برنامجكان مانتا وحا نوغو مرتيا او آدوغا مدعلينيا شيخ محمد أحمد شيخ بشير او كومغا دير أحمد جبوتي أما جبوتي أحمد او كميدا دان يرادا سوماليات كوداغان عرقا مرايكانكا مركا كوباد شيخ محمد كسو دوو ايرو تي في ما شاء الله واندوهي وانا مهاتسانتا وهاقاك سي اينو اوغدو قلنا برنامجكينا سواشي ايدا كوباد شيخ وحي نقود دونتا sidee looga faa'iideysan karaa aaladahan casriga ah tiknoolajiyada maanta jirta oo midii laba af leh ah oo hadba dhanki loo isticmaalo wax u goynaysa ku soo dhawow Aero TV markale mahadsanid Faisal aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa masha Allah ta'ala yani barnaamij ajeeba oo ma aragta aqoon iyo asluuba taytalkiisa aad iyo aad u ajeebay waay masha Allah en hadii aan ku bilaabo qodobka horeeya sidee in looga faa'iideysan kara aaladan casriga ah in adigaaba runtii in toosh weyn ku ifiyay oo aad tiri waa safe laba af leh oo wanaag iyo xumaanta labada loo isticmaali karo in wax argument ah kama jiro unanimously dadka way isku waafaqsan yihiin aaladan casriga ee technology-ga ah inay manafacad leedahay aad iyo aad weyn and not only adunka hawshiisa iyo nolosheena dabiiciga ah ku saabsan hatta aakhiradeen technology-ga casriga ah in loo adeegsan karo oo aakhiradeen iyo hidaayadkeen iyo diinteen wax ku saabsan lagu hormarin karo wax iyada kama jiro oo maxamurana kama taagna masha Allah ta'ala siyaabaha looga faa'iideysan karo ee caanka ah ee commonka markaan ka hadlayo example yar hadda ku siiyo een xarun caafimaad baan ka shaqeeyaa een waxaan lockdown ku jirnay muddo March to March hal sano oo kaamila ayaan ku jirnay bukaanayaal waxaan qaabilnaa gaar siisan 35,000 ilaa 40,000 oo qof een xarunteena caafimaadka technology-gan casriga ah wuxuu sahlay oo u suurta galiyay hal sano oo kaamila annagoona meeshii qof shakhsiya la kulmin qof waliba gurigiisa asagoo joogo in diagnostic lagu sameeyo prescription loo sameeyo and information kiis la qaado caafimaad kiis la fiiriyo waxyaalaha loo adeysan karo ajeebka ah ee bidhaamay bay ka mid tahay in adduunka hadda casriga ku noolno waa health sector ka markii laga hadlayo and education wise a year and above ba online school lagu jiray from and kindergarten ilaa laga gaaro jaheer jaamacadeed waxaan la isticmaalayaa aaladan casriga ah ee la isticmaalayo oo cid class ka baxday aanay jirin en labada qodob ee ugu muhiimsan ee dunidu ku taagan tahay caafimaadka education-ka aalada casriga ah loo adeegsanayo en waxa ku sii dheer oo looga faa'iideysan kara hadana en xaqi business-ka aha en business-kaaga inaad gurigaaga ka maamulato oo gurigaaga aad ka hagaajisato en adigoo gurigaaga jooga aalada casriga ah oo isticmaalaayo en advertisement-iga haday ahaan lahayd haddii ahaan lid xayeysiinta haday ahaan lahayd haddii ahaan lid production cusub oo aad dunida la wadaagilay haday ahaan lahayd aad iyo aad bay u sahashay marka faa'iidada uu leeyahay isla looga faa'iideysan karo waa unlimited wire en waxa munaasab ah oo qofka mu'minka ay tahay inuu aamino waa nasri ka imaaday min Allah subhanahu wa ta'ala waxyaalaha Allah inagu manaystay ee la isu su'aali doona ayay ka mid tahay en thumma la tus'aluna yawma idhin 'anil na'im insanka wala waydiin doona ni'amka la siiyay Allah siiyay dhahiran wa batinan mid muqatta imida muqalin wala su'ali doona marka aalada casriga ee technology-ga aan positive hadii loo adeegsado and it can change the world for good and the best subhanallahi azza wa jal marka en sida looga faa'iideysan karto dhowrka qodob ee hadda aan ka soo qaaday mooyey malaayiin howl kale oo looga faa'iideysan karo aaladan casriga ayaa jirta Faisal en waxaan kaloo aad iyo aad ugu boorin lahaa bulshadeena gaar ahaan dadka da'yarta ah annagoo ka ixtiraasayno target-keenu yahay sidee looga faa'iideysan karaa xabiibkeena sallallahu alayhi wa sallam wuxuu leeyahay al-mu'minu al-qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allahi min al-mu'min al-da'if mu'minka qawiga ah
بوحة علميا دينيا ادنيويا لبضبا فيري وكفي عنها عند الله ولا قد جعلها الأكس ولا قد جعلها مؤمن كهل سكتر كلية كوكوبا سبحان الله فيري معناها هل سكتر كلية كوكوبا مؤمن كان جانبين ككلية كوضع شقينا تكنولوجي استعمالها دوني دي دين تكفافينا سبوستيف استعمالها تكنولوجي وكدوين هي مؤمن كان آنا كاستعمالين قابكا كالاستعمالين حديثك عليه صلوات الله وسلامه عليه احرص على ما ينفعك وركود دغال وحكو انفعي انفورميشن تكنولوجي عصب وحنا انفعي وبدن باجر في الدنيا والاخره لكن وانه قفك كبر رسن هي اني تهي آلت هدنا وحدش وحنا نوليس صح مركا ان قضب كاساسا ان كسو قابل لها ان فائده اللي هي لك رايو ان انفورميشن تكنولوجي عسك الله استعمالها een isla qodobka inta aadan ka bixin een dadka qaar een marka waxyaabaha qaar la tahraaciyo een ama dadka een culimadan reer galbeedka iyo dad badan oo kale wax faaqido een tiknoolojiyadan casriga ah qaar waxay ku xiriiriyaan makhluuqa jinka la yiraado oo waxay leeyihiin jinka ayaa inta badan adeegsado arrimahan waana wax soo jiray jiray oo mar dhaw ee aadamuhu ku baraarugeen laakiin in muddo ah uu jinka isticmaalayay arintaasi maxaad ka aaminsataa adiga Sheikh Maxamed and basically muqaranada ayaga ay sameeynaan oo philosophical ka as anaga muslim ahaan we might not share them perspective code in la wadaagin ba laga yaabo laakiin jinku inuu an aalad wax maqasho wasiila ah oo adag oo asagu physically inta isduldul fuulo samada wax ka soo dhageysto markuu soo dhageysto akhbaarti uu soo daadiyo arlada ku soo daadiyo ilaahay subhanahu wa ta'ala quraanka inuu sheegay subhanallahu azza wa jalla ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa quraanka inuu sheegay inuu isduldu fuulo samada uu dhageysto malaa'igta sheekadeed uu xeeda oo ma aragta in uu akhbaarti dunida ku soo celiyo oo ay ka faa'iideystaan dadkii la dhigi jiray kuhaanta iyo suxarada iyo balaag maajiga iyo dadka wax qaribi laha dunida wax ka qaribi laha oo dhan ayu aflaada la wadaagi jiray iyaga ka ganacsan jiray oo ummada dhexdeeda intay wax u kala sheegsheegan wax isku qaribaan qaar isku sixraan qaar wax future oo muqdo mugdi ku jira u sheegan sida kuhaanta oo kale insaanka ayaa marka in wax kaga qaadan jiray in ilaahay dadka ku kufriyay ama dadka Alla caasiyay in marka wasiilada quraanka ku jirta ila Allah subhanahu wa ta'ala in quraanka ku sheegay yiraahdo in marka kadib xidiga lagu soo tuuraya falaara naar lagu soo tuuraya si ay u soo daataan oo ayna wax u dhageysanin marka een iyaguna way sheegeen waan dhageysan jirnaa bay leeyeen laakiin waa la inaga xiray marka waa laga yaabaa philosophy-tiga diinaha kala jiray ee hore jiray buqcooyin kamida inay miisaalada soo qaataan waa laga yaabaa laakiin aalad kasta iyo wasiilad kasta oo casri dunida ku soo kororta insaanku waa un sabab waa un reason why asaga waa كوسك أمو سمين كرا إلهي أكو إلهامين آية لكن المعلم الحقيقي معلم كدبتأه هو الله الله سبحانه وتعالى ساسوي إن ويهي أدبال ما سطحي إن وحانو قد قلت دونا سؤاشينا اللباد إن شيخ محمد إن دين تينو صدهرو شاكتاي إن وحوال بوي كامل يا شي إن وحاجير وحلو يارو ساينس and technology ساينس كا التكنولوجيا دا أنكو هرين ساينس كا een meelo badan culimada islaamka iyo culimada reer galbeedku ee saynisku waxyaabo badan oo iswaafajiyaan ba jira oo diinteena ay ka hadasho ama diimihii hore samaawiga aha iyo waxyaabaha imika la helay oo ama badaha ama cirbixiyeenada ay heleen ama qoliyaha badaha ku goosha ama bilaadanka iyo xubnaha jirkiisa ay u shaqeeyaan siyaabo badan saynisku iyo quraanka arintooda bal waxay nooga taabo سبحان الله سبحان الله سبحان الله في الآدي هذا عجيبة أو أنا نصدم دقيقة إياه وان أور لغو سوكوري كريم إن ألوف مؤلفة كتاب الله قري كالدوان أي أجرة سبحان الله عز وجل إن ساينس إن قرآن كي اسم الديدية سبحان الله عز وجل وحاد أغاتا الله سبحانه وتعالى وحولي هاي أرلضا إيوحا كجرة إذن كان إذن أورني سبحان الله هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعاً أرلضا إيوحا كجرة إيوحا خير إياه لنوعي دون بها هذا إذن كإلا إذن أبو ورسي أدو إنتفع ستان بنا آذن نهان الله سبحانه وتعالى أولي أي ساينسي إيقران كإسكا مهور إمانا يعني.
islaamku wuxuu dheer yahay oo kaliya een waxyaalaha commonka ah ee saying islaamku iska waafaqsan yihiin islaamku wuxuu leeyahay fiqh wax jaangooya mar walba laga duulaayo manfaaca insaanka ah ee muslimka ah uu u leeyahay science-gan daruureyn ayaa la fiirinaya technology-ga casriga ah ama tibbi ha ahaato caafimaad ha ahaato ama chemistry ha ahaato ama any other field ha ahaato science-ga markuu wax soo kordhiyo intifaacna insaanka uu u leeyahay wax kasto intifaac u leh insaanka diinta islaamku ma hor istaagayso haddii wax kasta oo intifaac leh uu ku jiro wax liddi ku ah qofka insaanka muslimka caqiidadiisa iyo inuu u keenayo physical macnaha dhibaato jireed inuu u keenayo ama xisi ah oo ah xagga caqliga ah iyo qalbiga u keenayo unbuu islaamku intervene ku sameynayaa islaamku soo dhex galayaa mowqifkaas waana ka hadlayaa waana ka jawaabayaa because waxaad ogaataa diinteennu islaamku waxay ilaalisay oo si xurmale u ilaalisay xiska iyo qalbiga insaanka iimaanka iyo cirliga ayay ilaalinaysaa marka isma diidana walidaalika biyoniyaradii sayansiga ahaa ee islaamka ahaa ee magacyadoodii ama la bedelay ama la isticmaalay Jaabir ibn Xayaan ibnu Haytham culamaa oo dibiga oo dhane optic dadkii ugu horreeyay culimada optiga ah ee isticmaali jireen traveling ibn Battuta listi aan la soo koobi karin ayagoona kitaabka quraanka ahaa aaban isticmaalaynin iyo axaadiisi bay haddana science cilmi development ah oo ayagu ay biyoniyar ka yihiin oo bilaabeen baa ilaa yawmana hada la isticmaalaa subxaanallahi azza wa jalla modern optiga hada la isticmaalayo ibn Haytham kitaabadii uu qoray oo la turjumay ayaa ilaa hadda la raad raacaa markii optiga laga hadlaayo indhaha laga hadlaayo subxaanallahi azza wa jalla marka science-ga nabiyullaahi suleyman alayhi salaam allah subxaanahu wa ta'ala biraha iyo xadiidka asagii aabihii ay sameyn jireen subxaanallah oo wax walba loo isticmaali jiray xadiid xaggu hadda adduunka ka maraya adduunku wuxuu noqday xadiidka ama birta waxa ugu qaalisan ee wax walba oo aynu maanta isticmaalayna soo dhexgalaya subxaanallahi azza wa jalla ama wanaag ha loo isticmaalo ama xumaan ha loo isticmaalo aadam calayhi salaam ka sako nabiyullaahi suleymaan iyo daa'uud then fiil bay ku jireen aad iyo aad xadiidda wax laga sameeyo wax laga sanceeyo alla subxaanahu wa tacaala uu baray oo uu sameeyo uu ilaaliyey marka science-ga casriga ah mawjada maanta uu jooga hadday 100 sano ama 100 sano kale ka soo wareegto oy gawaaridu isu beddelaan wax duulo xaafadaada ka dega oo bakinkaaga duulitaan uga soo baxa islaamku ma diiday kamana hor imaanayo walidaalika salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu soo maray niman samaynaya bacrimin miraha ku saabsan timirta ayay bacriminayeen micnaha si geedka mira geedaha waxay kale leeyihiin lab iyo didig geedaha miraha bixiya ayaa lab iyo didig kale dan way isku bacriminayeen sida geedka miro fara badan uu keeno rasuulka markuu soo agmay salawaatullahi wasalaamu calayhi uu yiri iska daaya sidiisa u fiicnaan lahayd ay ku dhaga adeegeen isku bacrimiyeen baa waxaa ka soo baxay geed ma dhalaysa oo waxba dhalayninba oo qolof iyo lafbasa ah oo aanan skin iyo lafbasa waxba ka soo baxaynin maalinkii dambe salawaatullahi wasalaamu calayhi maxaa samayseen maxaa idinkaga soo baxay waxaad samayseen markaasi xaaladdu u sheegeen salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yiri antum aclamu bi umuuri dunyaakum amuurtiina dunyada ku saabsan idinka iga xil dheer subxaanallah micnaha wadiiqo ku furan waaye inaad limit garaynin potentialkaaga inaad wax soo saarayso oo sainsiga isticmaali kartaa marka isma diidanayo mas'aladana waxaan u emphasis garaynayaa dad waxaa jira wax kastoo casri ah ayagoo diintii isticmaalaya dhahaya maymamamay diinteennu subxaanallah iyadaa hormuud ka ahayd xadaarada dunida maanta ka jirta and it will stay that forever and forever insha allahu tacaala isma diidayaan marka sayansigii diinteenna markaan usoo noqono isla qodobkan adaa irbika iminka aad carabaabtay culimadeenna soomaaliyeed in badan oo ka mid ah gaar ahaan inta kuweyna waddanka gudihiisa jooga mararka qaar fadwooyinka waxyaaba waxaa jira laga dayriyo oo ay inta badan ka hadlaan reer galbeedka iyo horumarkoogay iyo waxyaabahay qabteen yacni in laga bari noqdo oo la tuuro marka ma waxaad leedahay tiknolojiyaddu meel ay joogtaba waa wax lagu ihaaneeyey ama uu ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay aadamaha oo dhan uu ka faa'iidaysto miya absolutely subxaanallah absolutely insaanku ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wuxuu u kala fadli badan yahay al-iimaan wal-camalu saalix
waxa kale oo dhan insaanku inda Allah wa uga simayeen ninkan gaalka ah waxa uu kaaga horeeyay ee technology ah ama casriga ah baahida ku hayso diintaadu ku diidimayso inaad ka qaadato ka barato waliba ka badiso oo waliba ka amaahato oo waliba uu ku baro oo waliba aad waydiisato inuu ku baro waxaad ka simantihiin levelki insaaniyadda humanity ka simantihiin walaqad karamna bani aadam bad wadatiin ilma aadam bad wadatiin wax kasto kaaga dheereeyo gaalnimadiisu ma hafinayso allahumma halkan haday inshaalla ahayd hadayna fiqi ku diideen oo diini ku diideen taaso tacbiir adag u baahan wax lagu soo degdeg ahayn ayaa ma wax lagu soo degdeg abatay aan lagu soo degdegaynin waa laga faa'iideysan kara subhanaka ya adeem wax wanaagsan wallahi isticmaali kara way ku bari kara waad ka baran kartaa waad ka amaan kartaa waad ka gaban kartaa bishardi inaad adiga u isticmaalayso في مصلحة الدنيا وآخرتك مصلحة هذا الدنيا إيه مدى هذا آخرة هذه آن ما أنتني راهضو ورأم نقر من كان قال هذا وحي صوصا ما يستين حقا إنك جاية أو يانا وحبتها هذنين for example سبحان الله عز وجل ماشا وحاجرتو وح آن قفكو عقل جيس الدينية كسرو عقل السليم كأو كفي كرا يوء قف كان إنسان كعدة وحبر يسوى الله سبحانه وتعالى هذا عابق الدنيا كذا for example وانت سوق قفلة يي ملايين كل واد لي الله سبحانه وتعالى مصائب وكان ويا حد كل واحد ذين لها وحي اللي واحد ذين لها إنسان بناء آذنا أو أنولي بأمسلنا هين بو ألكو إلهامية إنا وحي سوق دردران وحي كسو ساران ضدك وحكو تلالان لده وحي مصائب تأهيدة وحي سمينا يسي أي جيركو كدفاع عيسى أما أي كهر تقيسى اسمدي ذي سدين تين إيسايا سيب اسمدي ذي سبحان الله عز وجل مروال بوحاكي عن قفك مسلم كأينو هل أرين كدولو ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا حرش أطوهيس قومية إيداد قارة يين كاوعين إن الحق كله حتى أما حتى آذن كشيك الحق يغدي جفتا أنيك قالوا نعبا هاي قال ما إيه الله إيشيك قال إن أنا كد ديانين الله إيشيك إنو ننتسالين نقنين لكن بالنسبة إنسانية وحق إيجيب ذي هاي سولك أتاقايا أما grateful for development تسميي wixii aan ka isticmaali karo waan ka isticmaalaya laakiin limintiisa waan siinaya Allah asaga subhanahu wa ta'ala baray marka arinta ayada waa qofka muslimka ah waa inuu saa u fahmo way diinteenu ay tahay diin ajeeba oo iska dhaafay qarnigaani zamankan iska dhaafay the coming generation million thousand years coming in a hato wixii ku dhaqmi lahaayeen masha Allah ta'ala isma diiday masha Allah en qodob aan qoseynin baan 1 minute insha Allah bal wax ka weydiinaya maadaama aad ni wax baara u tahay aan hadalkaaga waxa kamid aha islaamku inuu aha hormuudka ilbaxnimada iyo technology-ga adduunka aan bal laba weedhood ama laba masalo sababta islaamka maanta dib u dhac ugu wacan oo uu maanta u noqday in amal lagu tilmaamo yaani dunida saddexaad ama lagu tilmaamo dhalkii ninka bukay maxaa u sababaas leedahay aan subhanallah aan wax badan ba laga yiri mas'aladaas maxaa dib u dhac nagu keenay een laba arimood baan u kala qaadi doona mid waxay mid waa mid islaamka oo dhan ka dhaxeysay su'aashaad u muuqato midna waa mid annaga inoo gaar ah ka jinsigeena Soomaaliga ah oo kaliya islaamku waxyaalaha dib u riday waxaa kamid aha for example taleefankan iPhone ka waxa soo saaray nin baa soo saaray oo soo sameeyay markuu soo sameeyay wuxuu soo saaray data la socda ama buug dhan oo la socdo ah sida loo isticmaali lahaa bahalkan hadii buugan uu magnaan lahaa cell phone kan in la function gareeyo way yaraan lahayd for example iPhone kan kaga soo qaadaya shaqaalaha iPhone ka ah ee production ka illa ay hadbay aaminsan yihiin Steve Jobs ninkii dhigtay ee billionaire ka ahaa inuu la dhintay macluumaad ku saabsan taleefankan oo ciidan asag ahayn aynan ogeyn inay jirto oo la dhuntay bu aaminsan yahay aaminsan yahay insaankani bini'aadamkani islaamka ah ee Allah awray dunida markii la keenay waxaa la soo raaciyay buug Allah masha Allah gurigan aynu ku soo dhaxturnay dunida halka daaqada ka furi lahayd iyo halka albaabka ka xiri lahayd musqusha saa u isticmaali lahayd waa kan isticmaal waxay isku dayeen islaamku dibna u riday aadna noloshooda u weydaarsaday inay buug dhigaan oo isku dayaan ayagu inay imagine gareeyaan inay furi karaan albaabada iyo qasnadaha iyo taababka iyo nalalka ay maamuli karaan jaan waxa ku imaaday confuse ba ku imaaday
islaamku waxa ugu badan dib u dhac ku dhigay waxa waaye kitaabki alle is sunnadi ahaabay ka lixdeen inta isticmaalaysan shaqalada u isticmaalaysan subxaana allah azza wa jalla qaar waa ka tageen oo shaqaba kuma lahanba walidaalika nolosha ka dhaca qofkaas qaar isagii bay haystaan laakiin sidii loogu talagalay uma isticmaalmi hayaan oo kama tigayaan qodobka ugu muhiimsan ee dib u dhaca insaanka ku keenay waa arrinta iyada subxaana wa tacaala allah subxaana wa tacaala example baan ku siinayaa faysal aayadda ugu dheer ee quraanka إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى سبحان الله فاكتبوه وليكتب آيات أقول لك القرآن وشان إتوان صدر ويا سبحان الله هل قضبي كهالليسا سبحان الله محي كهالليسا دين كريدت دبت كتاب رايتين ريجسترين وحي كهالليسا سبحان الله إنسان كنو لشيس أمهم سنيد البيع والشراء بي كهالليسا آيات فيه آيات ختام كذا محاكو قرآن سبحان الله عز وجل أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفال وحكوا قرآن آيات آخر كذا قدام بيا الله كبرايا واتقوا الله ويعلمكم الله آيات نمات كذا إلهي كأبصر إلهي بان إذن برايا وحن أن إذن سوق شيئنا إيوح كبضا الله إذن برايا الله كأبصر سبحان الله مركب ميزان كاني أو حكم ميزان لهم بين تورني ذان إسلام كدبوا دعوا حكوا دعي وافئة أؤانا وحبك سورا second point إسلامكم حكوا دعي islaamku waxa ku dhacay wax la dhaho islaamki oo dhan wuxuu isu bedelay wax la dhaho markii generationada hore wanaagsanaa ee diinta inuu soo gaarsii laga eego wuxuu isku bedelay oral society al kalam faqad hada al basa kitaba majra akhi wax la quraya majro wax la akhrisanaya majro bulshada caalamka islaamka waxa u sahlan inay maanta dhan wax dhageysaan oo afraad yaris ay waxna quraan waxna akhriyaan halka dunida kale ee maanta laga yaabo inay hormartay ilmu lagu garaaco lagu dhisi galiyo ayaar inuu aqriyo 6-4-6-7 buug subhanallah hatta wuligiis isu baahanin they keep on reading subhanallah walidhalika allah subhanahu wa ta'ala awwal aya fi alquran iqra bismi rabbika alladhi khalaq aqri you have to learn iqra iqra macna gooni ma malaha aqri wa aqri dib u dhac labada point aniga ku soo koobi laha wax badan oo la sheegay jiro iska bixi siyaasada iyo philosophy iska da This is the main two reason. Anagu ka tagnay kutubka la inaan soo diray oo outlook aha aynu ka fiirin lahayn manhajka nolosha oo aan tuurnay ee anagu noqonay oral society. We just talk, we don't read, we don't write. Waxaad ino raacisaa qaybta Soomaalida iyaguna inta. Subhanallah, subhanallah. And Soomaalidu wada qodobey dambe bulshadeenu ayaan insha Allah ta'ala ku keenin doona wax ku saabsan arrinta iyada. annagu waxaan ayaga dheernahay islaamku ka sii dheernahay adduunku caadi iska fiican bay ummaduhu kale ayagu islaam ma laha bay haddana xadaaradu naga badiyeen annagu waxaan isku darsannay inagoo da'yar cimriga soomaaliga ah iyo saaxada soomaaliga 100 sano miya 100 sano something like that marka annagoo da'yar generation ahaan baynu da'yarnahay fiire xadaaradeenu way dambaysaa ilaa xad aan la koobi karin bulshadeenu dad badwa ah miyiga ayay u badnaayeen tii waxa noo sii dheeraatay wax la dhaho dagaalo sokeeyay xarbul ahli ba inoo sii dheeraatay wuxuu noqday marka inaan helno generation dan oo juhala ah subhanallah oo secular education aan haysanin religious education aan haysanin subhanallah look at that secular education ma jiro religious education ma jiro waxa marka soo baxday dad dan ee generation dan oo Soomaali ah oo la dhaho imma cid imma tabawa raacaya imma oo kula jira عندي دوتو anyway اما قفل بس كراعي marka anaga intaas aan noo si dheeratay in hadii maanta clip uu soo saaro nin muslim aan ahayn oo gaala oo clip kaasi uu ku duubo 1 minute wax ku saabsan oo madadaala ama majaliyad Soomaalidu waxay noqonaysaa the first people to is wazac gareeyo sheegareey clip kaas ayagoonan u meeldayin consequence uu yeelan karo waxayna noqonayaan dadka ugu horeeya imitation ku sameeya ama isku daya ninka wax uu sameeyay inay sameeyaan waxaana waxa keenaya arintan soo saaray oo ah jahliga ee xadaarad la'aanta naturalka ah ee dadkeena la dagay aad baad ma santahay qodobkii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena maanta aqoon iyo asluub ayaanu ku sii siqeynaa maanta marti uu noogu ahaa sheekh maxamed axmed sheekh bashir oo ku magac dheer jabuuti sheekh waxa weeyaan su'aashaydan runtii waxay oranaysaa social media ama baraha bulshada oo aad u fara badan waxaa laga falkiyaa
ama dhaxsoo suma ama dhax socda xumaan iyo fusuq aad u tiro badan. Xumaanta iyo fusuqaasi waxaa dhinac socda in loo adeegsan karayo dhinaca wanaagsan oo bulshada mucaadarooyin iyo wacdi diiniya asluubeysan laga hadli karayo waxyaabo bulshada u wanaagsan, dhaqanka, suugaanta, caadooyinka, waxyaabo badan. Bulshadeena Soomaaliyeed social media waxay u adeegsadaan sida aad hadda sheegtay, sida ugu badan ee ummadi u adeegsato, gaar ahaan da'yarta. Waa maxay baad isleedahay in ay xargaha goosato waxyaabaha inta badan asluubta aan ku salaysnayn da'yarteena ay inta badan isu gudbinayaan ama ay u isticmaalayaan social media? Mahadsanid walaalkay, aad aad u mahadsan tahay arintan. In fara badan baan khudbooyin jimca kaga hadlay, personalina muxaadarooyin baan uga jeediyey kutubada iyo daraasaadka aan weekendka akhriyana mar walba wax qayb ka mid aan soo qaataa. Technology-gan casriga ah iyo weliba alwasaa'il alaclaam almucaasara social media-ka platform-ka hadda casriga ah, dadkii soo saaray ayaga keenay naga gadaayey marka ay ka yaabeen cawaaqib xumada ay yeelan karto waxay sameysteen xayndaab conditionna, iyo waxay sameeyeen rules and regulation bay sameeyeen. Subxaanallah, country-ga aniga aan ku noolay hadda oo kale waxay hadda isku dayayaan the biggest one, let's say Facebook oo kale, in la xakameeyo anyone under the age of 14 and 13 innocent access u yeelanin bahalkan. Waa marka ay arkeen qasaaraha iyo xumaanta uu leeyahay markay arkeen. Waxaa taa ku sii dheer in la limit gareeyey oo aad qofkii isku mid ma aha, qofka Facebook kaga jira Soomaaliya iyo qofka kaga jira Mareykanka isku mid aha. In this place, waxaa doonta hadaa samayso waxaa consequences suurtagal ah in lagu xiro haddii qofka ku dacweeyo xagga, laakiin cud ku dacweyn kartaa ma lahan, iyo rules ay ku xakameyn karaa midna ma jiro. Marka bulshadeenni Soomaalida ahayd, iyagoo ahaa dad oral society ah oo inta badan maqalka iyo hadalka basa nolosheedu ku base garaysnayd, oo sida naturalka waa bulshada Soomaaliya waxaan oral society ah, that's why xamar kaliya u leedahay 100 radio iyo 20 TV kaliya ay u leedahay muqdisho kaliya, for example, ayaa waxaa ugu sii darsantay dadkii inay ka dhigaan social platform-ka meel ay ku express gareeyaan ama ay ku sharaxaan they are personal grievances shakhsiyan. Arinta qolka jiifka ka dhacday buu qofka la imaanaya social media-ka, subxaanallah azza wa jalla. Qolka jiifka arinta ka dhacday buu la imaanaya. Qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay mar walba uu sameynayo social platform wax ka sameynayo, hal arin inuu ku fikiro ayaa aad iyo aad u fiican. Camal kasto insaanka uu sameeyo waa maktuub, subxaanallah azza wa jalla. Maa yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atiida. Wax kastoo aad tirahdo waa la qorayaa xumaan iyo wanaag labadaba. Maxay isdheer yihiin? Social media-ku wuxuu dheer yahay maa min kalimatin khayra, ma dhahaysid kalimad khayra ilaa inta uu social media nool yahay adduunka ka jiro. Kiliibkaaga iyo qoolkaa tirahdo it keep on moving, subxaanallah. Fa in kaana khayran fa khayran lak, subxaanallah. Haddii khayr u ahaa, khayr baa ku socda akoontigaaga, ajir wa xasanaatin, subxaanallah. Fa in kaana sharran takunu sharran wa xasratan wa nadaamatan calayk illa qiyaam saaca khayr iyo shar baa kugu socda. Xataa haddaa dhimato kiliibka xumaanta ahay ee aad soo saartay adduunku yaalla adna aakhira joogtaa, waxaa ku socda sayi'aad baa ku socda adigoo meyd ah oo qalbigaaga ku jira oo xayaatul barzakh ku jira ilaa qiyaam saaca, subxaanallahi caza wajalla. Walaaladaydan muslimiinta ah, waxaan rabaa inaan u sheego, gaar ahaan Soomaalidan u sheego, akhir ilaah ka fiirso social media-ka aad isticmaalayso dhibka uu ku leeyahay. Bay'adeenna hadda mashaakilaad badan buu ku hayaa. Example, maxaa badiyay ummadda qurbaawiga ah ee Soomaaliga ilmaha laga qaadanayo? Guryaha burburaya, divorce rate-ka oo haya, qoysku isdagaalayo, hebel bac loo tuuray, mid inta laga keenay, maxaa keenay miya taqaanaa? Salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu dhahay shan qofood Ilaahay baa ballan u qaaday inay janno galayaan xaaladda ay ku sugan yihiin shan qodob ka mid ah hadday ku dhintaan. Shanta qodob iyo xaaladda ay ku sugan yihiin mid ka mid ah ka qosaya arrintan aan ku dhagay aan ku sheegay, subxaanallah. Waxaa ka mid ah afar qodob oo kale ka mid ah, laakiin midka ka qoseya waxaa waaye qof aan gurigiisa cidna lagu xamanin, subxaanallahi cazim, laa yuqtaab fii beytihi axad, gurigiisa wax laguma hanto. Kana daaminan cala allaahi an yudkilahu aljanna, allah u ballan qaada inuu janno geliyo, subxaanallah caza wajalla. Ilaah baan ku dhaariye, gurigaaga markaad social media facebook soo gasho, aa qolkaaga jiifa qof ku cayso fiiri kiliba,
oo aad xan ku sameyso oo reer bani fulan oo dhan ku jaayfeyso oo siyaasad qiilo waqaalo aan xogteeda lahayn kaga sheekeyso barake intee la eg buu gurigaagu dhexarsiinaya gurigaaga barakadii baa laga qaaday subxaanallah dhahabat albaraka gurigaagii barakada ka tagtay gurigaagii khilaafa imaaday isku mid ma aha dukaanka lagu gado ee groceriga ee cuntada lagu gado ee ganacsiga ah iyo dukaanka lagu gado qamriga isku barake miya guriyaha islaamka saas waa subxaanallah gurigaaga haduu yahay guri kiliibkan laga soo sharcidinayo waa ka sharbadan tahay gurigaas online quraanka looga jiro ama muxaadarada looga jiro ama kiliib wanaagsan oo khayra laga soo sameynayo waa kaa qeyrban gurigaas waana ka sakiino badan yahay guriga waa holcayaa subxaanallahi caza wajalla allahna u ballanqaada ballanqaadkaa fiiri waa loo ballanqaaday ilaahay subxaanahu watacaala meesha laga caasiyo waa nabad guurtaa ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس ادونك كوربشن كي فساد كي بعر اي دول اي بد ساميهي ما هو كساميهي بما كسبت ايدي الناس بن ادم كو وحي غانتودا كو كسبدين غريغا و خو كجرا ظهر الفساد في البر يكجرا غريغا دولكو كو يالا فساد كي مركه غريغا هادو كسو اف بخو او غانتادنا كو سميساي الله سبحانه وتعالى محول ايد الله في كذا ليذوقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون وحان ددنسين دونا عذاب دو بلسي اي نوغو سو لافتان اي نوغو توبد كينان اولريدي غوريغا وحد كسميسا سوشيال بلاتفورم فيسبوك اكوفرن دد با عيسى دد با عادتا دد با حمتا ان موزيكا كسو ديسا بلايا دنبا كسو ديسا او كلا خون او دي اخلاق دو فحشيا او فاحشه الا قفكه او غارو اسغو مرودييسي حلاشه اهي جوجل كولا جير او سوشيال ميديا كسو ديسا هذا أقبح شيء في العالم سبحان الله بركة غريغا لك قادة يا حلال بحقوة حتى ديدون بركة غريغا لك قادة سبحان الله عذاب الودنسينا يا دو سئر الله سبحانه وتعالى وصول الله بطه سوشال ميديا كهدادا او استعمالين قابك او ربكو حديي او ادحتك كسارتو نولوشادو حلقلنا يا in that science معيش لنك لقلنا يا نولوشادو إلا قيام الساعة نحمان تضوي سعونيسا صلوات الله وسلامه عليه وحوله احب الناس الى الله انفعهم ذاتك الله اكيس وحق خير بدن سبحان الله عز وجل كان ذاتك انفع فيصلو برنامجك هايسو وعي جلنت امده انفعيا انفعهم للناس سو جلايا نك كلمتك اه حال الله عاوى امده سو جليناي عي افلغادو يقوحان جرين يوح الله رالك اهين اقبح الناس وعدتك قف وحن واي سبحان الله عز وجل قفك كفداس لو باين وحكم ميزامو بري هي نسخن بو اساميه وليبا انغا ديسستس بانو غدعي ماركو سوشيال ميديا تي مال ديسست بانو غدعي كلامتي بانو غدعي سبحان الله عذابك الله نو اسي دميه ماركا سوشيال ميديا كوناك ان لو استعمالها فيعن حمانتنا لا قال الى شبا وي هي ان وحن سو قادنا قضب سوشيال ميديا هاسي قيب كميد اه او وليبا ايما كسفي عن اساميه دايرتا الهد ليا تيك توكا oo aad moodid ba in loogu talagalay in fasahaadka ama dhibaatada amaba loogu talagalay bulshooyinka dhaqamada iyo diimaha iyo xididada leh in loo siibo en TikTok imika waxay gaadhay asbuucii hore dawladda China waxay imika soo saartay awaamir sida Mareykanka oo kale lagu xadidi doono qaabka loo adeegsado TikTok wuxuu noqday meel hableheni awrada ahaa aad moodid in ay u kala dheereynayaan oo midba midda kale aad moodid in bilada lagu siinayo qaabkii uu adeegsanayaan gabdheheenu awrada ah waligood waxay ahaayeen kuwa madaxay noo saaran waxay ahaayeen kuwa quruxdooda iyo qiimahooda iyo milgahooda aynu ku dhaadano iminka heer waxa la marayaa ay gabadh waliba ama in kamida gabdhaha dhan ma ahane inay sida doonaan u adeegsadaan yaani qaabka ay wax u tabinayaan adduunyaduna waxa ka jiro tabinta aad tabisay ama sawir aad tabisay ama muuqaal aad tabisay malaayiin shirkadood ayaa qaadanayo oo si qaldan oo xun oo fool xun u sii isticmaalayo dadkaasi maxaad leedahay maxaad u soo jeedinaysaa ana runtii ana laba qodob baan rabaa inaan kula taliyo dadka daayay TikTok isticmaala aan ummaduhu waxay macna ku yeeshaan in horumar iyo wanaag iyo sharaf ku yeeshaan inay horumariyaan oo ay barmood gareeyaan dhaqankooda wanaagsan subhanallah inay horumariyaan oo barmood gareeyaan dhaqankooda wanaagsan
haddii ay noqoto inaadan horumarinaynin dhaqankaaga wanaagsan. For example, diinba ka sakow, dumarka Soomaaliya culturally waxay ahaayeen dad xishooda al-istixiya, subxaanallahi caza wa jal, al-istixiya xilliga la xiran jiray guntiinada iyo gambada keliya oo garbuhu hataa gabdhuhu qawnaayeen markay kula hadlayaan al-istixiya afkooda subxaanallahi tacaala gacanta lagu qabsan jiray subxaanallah. Xishoodka hadduu meesha ka baxo moraalatiga baa ka baxay, moraalatiga hadduu ka baxana in muralnimo imanaysa. Qofka haddii xishoodku ka tagana wuxuu noqonayaa qof qaawan oo aan dhar xirnayn, xataa hadduu dhar xiran yahay. Murali qofka hadduu immoral noqdo wuxuu noqonayaa qof qaawan oo meel taagan ayuu noqonayaa. Walidaalika salawaatullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay, ina mima adraka annaasu min kalaami nabuwati luulaa, aqwaashi ugu horreysay ambiyadu dadkooda ku dhihi jireen waxaa ka mid a idaa lam tastaxyi war hadaadan xishoonaynin qof yahow fasnac maa shita, waxaa doonta samey. Miisaanka ugu culus ee waxa lagu miisaamo xishoodka ahaa, kiibaa maanta qadka ka baxay, waxaa marka meeshaa ka imaaday oo keenaya jahliga jira keli ah ayaa keenaya. Jahliga waxaa waaye qofkii wuxuu noloshiisa kusoo koobayaa inuu eager u yahay ama baahi u qabo platform bas ah, maqaam uu soo istaago oo dadka wax uga sheego. Xumaan kastaba ha yeelata hadday doonteen, asoo wanaag u isticmaali karo oo maxaa horumar wanaagsan oo khayr diini duniyan keli karo. Waxaa maan akrinaya shalay beeshka akrinaya maasha allahu tacaala oo nin walaala soo saaro Soomaaliya, nin la yiraahdo Haytham in China, waa nin caraba waaye, Chinu degan yahay, ganacsada iyo business attachment uu sameeyaa. 1.7 million people baa ku xiran follow up, 1.7 people ayaa follow up ku ah. Ninkaasi afka carabi uu kusoo tabiyaa wuxuu ka hadlaa oo keli ah fursadaha ganacsi ee dalka haya dunida kale ee caalamka ay la wadaagi karaan oo keliya. Subxaanallah, look at that, how smart he is. Imise fikradood baad haysaa oo wanaagsan Soomaaligi gabadha ama wiilka ahaayo oo aad TikTok ku sheegi karto ummadan uga faa'iideyn karto, adoonan alla caasiyin, adoonan alla ka caraysiinin, adigoo waalidka iyo cidda ku dhasay iyo asalkaaga aadan u soo jeedin ceeb iyo darxumo iyo magaxumo aadan u soo jeedin. Subxaanallah, think about it. Positivekaaga haddaad isticmaasho waxaad gaari kartaa adigase uma baahnid. Waxay hadda maraysaa qofka inuu ku fikiro faaxishaba faaxishaday ka xuntahay inuu keeno si uu suurtagal ugu noqoto to get more comments and more likes. Subxaanallah, look at that, more comments and more likes. Waxaa suurtagal ku ahaan lahayd haddii aad wanaag u adeegsato intaad rajaynaysay in ka badan inaad hesho. Walaalo badan oon la sheekaystay oo aan ku iraniyahow taytalka ka bedel ama sawirka meesha ka qaad, wax walbo khayr waad ka heli doontaan. Nin wuxuu dhahay dadka ma fiirinayaan, dadka haddaan wax soo jiita lagu sameynin. Look at that, subxaanallah, mentalitygaa fiiri. Macnaha dadka haddaan wax soo jiita lagu sameynin, marmarka qaarkood oo aad sii raacdo TikTok ama Facebook-ga Soomaalidu da'yartaa muuqaalka ay soo dhigaan iyo titleka isma lahan, waa been. Titleka qaldan sida kale lagu soo jiido, kiliibka qofka taabanaya gudihii wax ku jira isma lahan. Subxaanallahi caza wa jalla, waxaan kuu sheegayaa hal arrin. Salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, subxaanallah, man taraka shay'an lillaahi ciwadahu llahu khayra minhu, ninka shay alla dartii uga taga Allah wuxuu ugu bedelayaa wax ka khayr badan ayuu Alla ugu bedelayaa. Fiira, waa xadiid, waa qowlka Rasuulullah. Allah subxaanahu watacaala muxuu qur-aanka ku leeyahay, yaa ayuha alladiina aamanuu aatiicuu llaha wa aatiicuu rasuul walaa tatawallow canhu wa antum tasmacuun, Allah ateeca rasuulna ateeca hana ka leexaninoo ha ka jeedsanina idinkoo maqlaya qowlkiisa salawaatullahi wasalaamu calayhi wa antum tasmacuun. Aqi, xadiidkan ku soo tabanaya waa qowlkii rasuulka ah, laa tatawallow wa antum tasmacuun, ha soo gelin codki adigoo maqlaya iyo qowlka rasuulka ha ka jeedsanin. Bal tijaabi, bal hal shay oo xun oo social platformka aad kaga samayn jirtay habeen kasto, ama aad dad ku cayn jirtay, ama aad qabiil ku cayn jirtay, ama siyaasad aadan hubin aad kaga sheekeyn jirtay, subxaanallah, oo aad qaradaada halis gelin jirtay, bal ilaahay dartii uga tag. Tijaabi, yaqiin la imow, just tijaabi, let's see how it works, you will appreciate it and Allah will guarantee you something much bigger than that. Subxaanallahi caza wa jalla, masha allah, masha allah. Inta ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii aqoon iyo asluub oo aanu sii wadi doono hadduu ilaah yiraahdo ka dhigi doono taxano haddii naftu baaqi nagu tahay. Barnaamijkan waxaa maanta marti igu ahaa walaalkeen Sheekh Maxamed Axmed Sheekh Bashiir oo ku magac dheeran Axmed Jabuuti oo joogo dalka Maraykanka.
waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinaynaa annaga iyo daawadayaashaba sida qiimaha leh ee milgoon ee aad noola wadaagtay aqoontaada. Waxaan ku leenahay guuleyso Sheekh Maxamed. Jazaakallahu khayran waxsana ilayka insha allahu tacala. Baraka allahu fiik. Barnaamijkaaga aad iyo aad baan u buurinayaa, waanan u baahannahay Somali young generation diasporaga ah barnaamijkaaga way u baahan yihiin, culimo way u baahan yihiin, diaspora way u baahan yihiin. Mowqica maanta caalamka ka jira, levelka maanta u marayo, we have to inaad la jaanqaada da'yartaada dunida joogta si diintaada aydan uga tegin. Waa inaad ku hadashaa the language they understand. Waxaan ka hadlayaa the form of life they live in. You have to be part of that. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.